ninka askariga wuxuu leeyahay Soomaali la hadla baabiyo waan daga lagu qaado la baabiyo waa in ciidamadii qolada Soomaalida la dhiso hubkooda la dhiso ciidamo masaariya la geeyo tababar ay siiyaan marka xataa kuwa nafka duubta ee ku nool Soomaaliya kulikshina dagaalka waxa ka khatarsan buu leeyahay kuwa reer Soomaaliyeed waxa ka khatarsan marka ilaa Soomaaliyeed la soo xiro la baabiyo oo qasab lagaga dhigo inay hoos yimaadaan Soomaaliya haba kama hagaayn buu waxaanay khatarta ugu weyn ku soo wajahantay buu haddii arrinka masaaradu si degdeg ah oo aan berri ahayn maanta ay uga hawlgeli weydo waxa ku soo wajahan Masar amni qoomigeeda inuu burburo waayo dalka kaliya aqoonsan Soomaaliland oo Itoobiya buuri waxaana rabtaa inay soo degto Baabulmandab iyo Badaas halkaana laga siiyo saldhigyo military Masar oo $5 billion ay kasoo galaan dhaqaale kasoo galaan maxaan ku leeday qaraa Suez wuxuu geli doonaa buuri khatar marka sida ugu dhaqsaha Djibouti this is why and Egypt ay ku bareerayaan waayo waxaan oranayaan waa international crimes how can a foreign minister of a country call you a separatist uu bareeray waayo isaga maxaa difaacaya beentan la geliyay meeshan maxaa difaacaya your politicians oo dhageysanaynin anigu runtii waan sheegayaa anigu koleba dowladda mar dambe uma qorayo asiya way garanaysaa I've tried my best every time waxaan gacanteeda ku hayaa laakiin hadda anything I get they waa khasaara waxaaba dhici karta in dad kale la ka iibiyo I'm starting to wonder so that Somalia can recalibrate her maneuvers you know what I mean waaba anigu hadda baqdinaba ay gashay waxaan dhana aan direynay dewishii waxa dhici karta inuu anaka bomb camal nagu qafay waa possibility way in ay kama kale ka waajibka inay doontaan oo UN ka ay u doontaan yey sharciyada June African Union ay ka saareen African Union fact finding mission ki so ega da teli doontaan guys dagaalka eg these people don't want you, the world to know about you and you are not telling the world who you are marka shaqadan red tweet ka haysan you are doing a wallahi shaqadan tweet ka haysan I applaud red Somalia marka waxaan aan kulligeen aan xariiqno waxaan habeen iyo maalin oranayno maayo 26 June waanaka aan ku sii wadno it doesn't matter mar unu bomb camal wax they passed on the method of that Machiavellian methods that they had they passed it on to their kids while anakona waniga imka uga sheekeyay inkii lagu la jiray hirsi I was telling him waxa sida xoolahan u noolahay my mom never taught me this my dad never my aunt my family nobody ever taught me any of this nobody told me what happened 2022 mr 21 behead 22 somehow 2022 ban ogaaday duchuma waxay tahay man ogeyn before that Adelaide is the one who taught me that when he read us all those reports about that genocide so look at that so today sometimes I sound bitter marka dadkeena waaweyn la hadlay imka xirsi inuu saamaxo anigu kula haysaama because one idiot I felt like I put him in I squeezed him in a corner but this is how I feel about them they let us down wallahi they let us down I'm saying okay don't like it. I'm not saying you should seed hate in your kids no don't seed hate just seed vigilance tell them this happened and this happened and teach them the history minus the hate don't give like pour your experience into them but tell them waxa saadacay waxa si masbuuha iska ilaali awti Soomaali maxay ugu tashanaysaa aniga ma iyaka adey may mulkumeed wa maya salma waxaan tiraa no I'm not gonna do that eg ilaahi meela kaga dhacina ilaahi meesha nishi why should you let another person tell yani I don't understand this marka waxaad oranaysaan de ilaahi wuxuu noo qoray ma seegayna soma aha laakiin we're not gonna let these people win marka qalinka ku dagaalama videoyasha waxaan ka hadlayaan Masar oran soo yidhi dabar goynaysa isku taxaluji anaka unana sugina dadkan way dad yar anaka ba waan saxagana other you health waydi dadku markay iska daalaan ay yara daalaan iyaka ba they get frustrated marka waxa la raba dadka inay bataan
شقد اينا help each other out. Everybody is needed. عيدك برشي سرايسا عيدك لما جرتو. يا وحن يا لنقا شاكينين. We are equal. بن آديانو نهاي. ما أنا كغران اينا سارا. سو وحن أنا كومان صوبرين. ما وإنت سكول تقدم وحن أنا صوبرين مسي أنا كسبرنا وحن. أنا كومان شعلان لنا وحن سبرنا. أنا كغران إيفا أدالي. أنا وقتي بدل لها أو كنا كل هذري وحناها إيه قالوا حنتجي شري فاكيشن هذا نوتي شجع ما لن تجين ما شرتو ما لحنا هذا تاني تان تريش سيشيلز يا موريشيس وانتجي شري سارة I'm gonna send you a picture you know these places like Mauritius وانتجي شري you know what I mean ومية دي مقاشان بري أنا نقول فاكيشنز شجع أنا قمالين دويد من cheating سمي أنا قب صار صراحة وحويين فاكيشنز وانتجي شري وحن سمينشري all type of stuff not only vacation all type of things you name it I used to do it oh June 26 1960 they cannot really like adduriya dama gaasin karaan it's just a sad thing to be honest Gamal Abdel Nasser when he wanted to do the ukurabina arabta dalka arabta isku keeno let's be honest Somalia was not even involved the map shows Somaliland Somaliland is the one that's highlighted Marka, for Egypt to speak the way they're speaking and saying what they're saying tells you a lot about Boko Haram. They don't even know you. Breakaway way in. Like, how could you call someone breakaway and you don't even know them? And it's very sad in 2024 that they don't know you. If it wasn't for you, the Swiss Canal and went all the way to them. Like, they have no idea who you are. They have no idea. Italians, Kichoge, Dina, Sudan, Egypt, in World War II. Because believe it or not, recording on one is so digital. Every general, or Dagaka Gilichere, every general, Dagaka Gilichere, or Orunchere, no. I must have two, literally, I must have two battalions of Somali. I must have two battalions of Somali. Could you imagine a general, unless I have these two battalions of Somali with me, whether they come from the King's African Rifle? Or whether they come from the Camel Corps, or whether they come later on from the Camel Scouts. Lava, I am Ubahana always to be there. Aloidinia, why? These people are too intelligent. And when it comes to war, their tactics are none compared to others. Markasu Bilabino Kagashekeya, what happened in Burma? Under the bridge, Ayala Choge, every day, the number of British troops that was dying, every day, day one, day two, day three, Japanese in Tasu, British Ayi delay. هدي هدي أن يكو جوبنية جوبنية قلول يهتا وضبكو هايستا عادلو والله يبالله يطلع ينان كاديح إيفن كو تصيري سكناف بيو إنا كو صيري أن ضبكو ضبختي كادي إيفن كو ما صيري لهين إنا ضبكو ضبكو and not because of hate because I can't stand these people I don't care if they're on fire if they're not I don't care I would not flinch I would not look twice I'll just keep walking that's what I'll do إلى هنا يمو كلفين والله I looked up دين تنا ونقانا وحويا إلى هنا وحيقولي إلى هيجي أورطي وحيقولي لا يكلف الله نفسا لا وسعها نفكستا إلى هي أنت تنكي هذا وحكا بضن ما صاره وما ظل صار كهذا مردقه واي شو داعي إنا عريريا أنقو نفطي إلى هي باني ويقولي نفطا ضايري أنكو قشطي أنت قاد كرتو تنكاقة أمو يعني إنك لكو ما صاري And why should I insult these people? But today I see their offspring, not the genocideers, but the genocideers' offspring. The genocideers' offspring, I see the hate they have for us. And I see the same language of the genocideers themselves, that they passed on the denial, the genocide denial, they passed on to them. Marka, that's how I know. It's a fact, 100%. One or party for time, there's a quite great. Yeah, I think I'm in Salahai. That's not, I know Marka Tiri Abed Saba Chokta already, ting, were genocide key. Look at that craziness. Abed So Marka Wamhai, is Abed So Cobra, we say? Maya, Wahawayan, Bahashan Gurata, and Kuut Jambu Graysa, Kuusabud. Yeah, it's venomous. Snake, a bear, cobra, Arizona,
Okay. Successor. Even I don't. Hadila Google. It's a sidewinder. Sidewinder. What sidewinder? Sidewinder. Diamond back. Sidewinder. Okay. What is a sidewinder? We don't know. Haga West Africa, Atlantic. We don't know. We don't know. South West Africa originally. We don't know. We don't know. Amesada wuxuu badan yahay between Bulahar and Berbera in that area. How kuma waa leeyahay Amesada? Laakiin kuma baalinaan Berbera iyo u dhaxeysa Bulahar. Wa hoygeed wuxuuga soo areada soo dhan. Ilaa ka imaaneysid meesha la yiraahdo Doha waa heen meesha ka galo. Dhulka soo dhan ku badan yahay. Ma sidoo kale noqonayaa in India and other parts of the world, and they decided to know we're going to get involved in every had to Egypt Somalia, they used to deal with the issues of foreign country, just like the protectorate kokala internal kayaga number sadex gali jiray at all wala god mi sadex gali jiray internal kayaga marka the Asian tax pool kasmaka rabtarala ogaatan the reason for it is because of the ability of them being able to travel around and seeing how these people were living. Well, in Greece, kora maamule. Greece, kora dunia, dintu kubo dan uku meiste, but not you. Baraka, that's the reason why they stuck to that tax bracket, is because the ability to be able to travel and do trade in other parts of the world. Baraka, the Swahili language by Swahili. Guys, wahanin suradin doona, warqad burda bohadaqi kaftayna dhaysatid. Baxiran an in Greece ka, rabay mar, inay, metaqana masar, wixisku keren masar yo kuwa nairado, Turkiyada meel xasuusatan Masar mar mar waxay iska dhigeysay xeebaha inaan inay Turkiya korka ka haysay Ottoman Empire lacag ay siin jirtay Masar la meelaha ay mamari jirtay. Yes. Warqada ku waranaya hadda nisa waad haysata I think bul Ingiriiska runtii wada stupirina intay i treaties kana la saxeexin Ingiriiska waxay rabtay inay Turkiyisku keen iyo Masar inay wadato ay ku tiraado meeshan sheekta Suez kanaalka markuu furtay. Laakiin arimihii muu soconin ay weli ma naxrisarin si fiican sababtaas ay ula galeen anaka treatiska bal eega ingiriiskan danteeday ka fulinaysa meesha kuwana weligood sidatay nagu lumi milaqsanayeen ee turkidan baan hadla jireen waxay iga hadliyeen markaan waxaan arkay bal spaceyada nimka gabadhaydan aad arkaysaan hadlaysa or only to share the information waana runteed walaahay iskiina la aniga hata waligaa booska hadli jiray laakin I understand dadka hadalka yar halka necessity ga u soo gala like adna soo xirsi even hada hadal yar tahay the information waa waxa halkaana dhigay to be honest because generationadi taboran qofna waxa uu mu sheegin so anako indala oo dhagala oo diskata de awan udo ba cidlaarna laga helay. And this is why we're lost. This is why generation kinagahara is lost. This is why qafna ismu weydiin wadan kini qalan kalahaya 1960 dashay ay ka horeeyeen tugay ee weligii jiray maxaa ku dhacay xaguu qabtay ismu weydiin dadkani waa la brain wash kareeyay intii markaa joogtay ku dhalatay iyadoo ay la yiraahdo Somaliland protectorate ku dhashay kuwiina waa la brain wash kareeyay kuwii ka dambeeyayna waxba may sheegin imika Falastiinta iyo Somaliland maana kastan taawan ku celceliya because it really makes me sad and it breaks my heart to know Falastiinta bleed koodu inuu only 12 years inaga weyn yahay 1948 baa la qaatay wadankooda 1948 anaga kana 1948 iyo 60 waxa dhexeeya only 12 years believe it or not Noor Saajir qabri meesha ku yaala Renji Umariye wuxuu ku qoray Sheikh Abgal now he's selling to the people that Sheikh Abgal baa halkan ku aasa there is nobody ever called Sheikh Abgal in Abdal Abdal and Sheikh and Abgal is two different names and now he's selling that to them Kalea Hawi Odebulea Kalea Awugi baa halkan ku aasa inside Somaliland and nobody's doing anything hadda taasa socota very don't know had maqli doonta sheekhiya kale la sheegayo dadar sheekhi wali god noqolid oo sheekhi lagu sheegayo oo la leeyahay Soomaaliland bay ku aasaniin it's coming you know marka suxyalaad ka yaabisay kamid tahay how the hell
is he doing that wax laga yaabo ma aha walaal wax weyn jiljilaa aan hadda dadkayga haya I feel like 1960 marka meshna aad jiljilaa bal la yimi wayo how is it that you're allowing that how is it that a person is actually karti u leeyahay you know just to have that ability to even do that knowing who you are that in itself tells you balaayada meesha laga wado oo kulanka ah oo irariya balaayada erabaan dadkayga ina ka dhaadhaasiyaan because when you keep repeating something over and over and over and over again the end of the day dadka maskaxdooda dhex gasha hadda I did not know that qabrigaas already hadda waxay ku leedahay qabrigaas qof kale iska leh magaciis uu baa lagu qoray 2024 yeah so how in anki also squad you have to understand ma aha un qab oh my goodness somalia waxay sheegatay somaliland marka hadda waxa rabaan dadkii inay hadda ku sii abuuraan meeshan soma arkaysan inay geeyaan somaliland camels ko waxay geeyaan somalia wala lander waxay ka sheekeynaysaa heesti right ay sunay ninki jamaal abdul nasir la jeeda adlo chevi aan bay heesti 5 6 7 waliba khaasatan marka ay aadani qaadanaysaa banimadeeda waxa uu ahaa masar role model dadkii train green jiraa xitaa nimanka qor jiray jiraayta Soomaaliland ee aadan ka yimi waxay training ku qaateen Egypt marka influence ka Egypt sidaas uu historically u dheeraa maanta waa tan rabtaa inay maato waa arrin serious ah and si easyna de u heli mayso hadii ay dawladdu qaadato the right steps and imika watan MOE inalagu dulbaya tamayo harakad bay u baahantay dawladda inuu soo harakadahaas ma aha inay actually action yaani shisay xotoon soo gasho si laakiin inay visit somewhere so I took to India oo shariidadana lagu plan tagtay in la negotiate green so based it can do the same thing with Israel it doesn't have to do any agreements or MOUs but the action itself yeah and wuxuu course grainiga Ethiopia inay serious ka noqoto arrinkan ay wariyay maadaama ay ogaatay secession waa dad kibray oo ka gooni ah dadkan kale waa minority wadankaasna uma dhalanin the secession ana separatist ka wala babiya bida rahmat dibaato weyn lagu dhacay hadana waxaan sweydiinay oo dawladdu meeday can they not see this waxan wax kama qorayaan Where is the foreign minister, to be honest? And one for six years. I said, we have to go to the seminar, and we have to go to the free of charge. It's so easy. We have to go to the egg. There is another attitude. Oh my God. What is wrong with people? The Ghadir Bayiri was a scholar. He was a left to say, the Ghadir was a scholar. He was Arabic. I loved your video. I think he landed at the same time. The Ghadir, I'm a course of full of the guy so hot. Can I just say one thing? Is the I believe the reason Edna because you know they're not taking it. What ma haystan wax agent ma umarkan umarkan wax weyn walaalo in lagu yaro separatist in lagu yaro yani ninkaas carabiga uu ku celcelinayo he kept saying infisali wa separatist burucay sadir ana walaalay dalay no ay sadir burucay annay sadir saagalo de huwa Hitler tactics Hitler markad aragtan statement kan soo saaray uu ku jiraa Hitler markuu rabay inuu baabiiyo wadamadan Poland burucay listen to this walaalo Hitler markuu rabay inuu baabiiyo ana wadamadan Eastern European way wuxuu rabay America amal inay iska dhigaan wuxuu arkay America sidee u tacadiyeen madawga iyo Red Indianka markuu wuxuu rabay colony inuu ka dhigto Mania darawishka inankan hadda ay sheegay Sudan way ka qashaafta waxaan oranayno in loo meeshan waa meel dadkan waxay sababeen inay Somaliland red zone ka dhigaan ilaahay this people way nagu maysan maskaxiyan this is unacceptable waan yeeshay sheegno waxaan aragnay warqad oo hadda waa xaqiiqadii dhabta ma aha analysis kaliya 2012 marti hadda ragan u sheega kuwan hadda yiri waxaan madaxweynaan u noqonayna Soomaad arkin ragan meelahan u yaayay Soomaaliland oo yiri waxaan u noqonayna madaxweyne waan rabna nasiya codadkiina nasiya kuwa ka xaraaqay spacekan ku jira xanaaqa we want you in xanaaqdan nimankan waxay sababeen 2012 ina la iraado ma aplaudiray United Nations ina la iraado Somaliland tan hadda maanta
ومروضي شاح كليا ساحل برعه ولا كساري صغير بريغا روحان اورنج ري برعه كجرتا مايا برعه از اوت وحي كجرتا توغدر سول سناق از وقرعن وحي رادر ايج او ماي اساقي على كلا غوينا ايفن مركا لعقتن ير لا نسينا يو بيس اونلي اون مروضي شاح اند ساحل intaas yar ay ku siinayaan aad adiguna rabtay inaad cil walba gaarsiisid bishii ma gaarsiinaysid meela marka dadku waa kuwan isxunaya dadkan waa kuwan scapegoating isku sameynaya mistrust adigana waxaad oranaysad meeshanan wala tanaasule ma eegaysid waxay dadkan sameynayaan waa kuwii ku fadhiyay meelahan iyaka lugta kaa qabtay you know Sara I don't know how dadkan waxaan sidan what can we tell you kuwii joogay aad oranaysay ha waan sasabayaa abantan dan meel walba ku galiyay 2012 warqadan ay waxna qaadeen waxay geeyeen United Nations this map waxaan marka wax laga yeelan meel kale maro waa mahadsantiin daalgaad ayay ugu tarmaan mahadsantay waan dhumaa oo nuugti laakiin yar bro waa khatar oo haadir mahadsanid haa walaal mahadsanid taas u baysayaan muqti war waay salaam aya salaadi fikir ba la yeelan ama shurto soo tukanaya inteeda ka tagna salaatuleelkii baan magaranaysay ka yar gaarsiinay ومهتسنتيهين حسنا هذا ماشي نبالي هذا كاسو بيان إنا إنا أدوغو نبريس كريس أنا استرس من الدلي إنا أدوغو كان داو ترى هاي هالكاغا أصلا لغا صورد عي حسنا وهالكاغا هالكا لغا صورد عي وحويا أنا إيدا حانتو نغا هايسا وهدات سود عين لهي دمارون دي فرشون بو إلهي بنعون بنو غفر لها لكن أبو حقاقا مش قلدو يبل دادال كاسو دادال لان تريين بدي قص دعاء دورت الشروط بلا هذه موت هذا ما نطول نسك الدعاء ستو يو وضع يسو أنا الشروط اللي كسو بحين حما ترتو مركا عين ولا كرسين واي مدى الدواء ولي مدى الدواء ولي بمدى الدواء أضي محكمة دا كل دارين شريو ولا دا مرحاتي بيرا لا يشغل لا محكمة دورتا انا مركا سد عرور ولا يبا وارشي بلا عرور يو مالتي تنبا ayaa ina yaro ararisaa maxaad ka sheereeytay aabahay ma aragtay ma saaray wax kan maxaa aboon wax saaray hebel la waalay waki afraad markaas soo wariyintu kacay u shaahay dhigtay ayuu limadan dhawaa aniga islaantuna maandhuban maray hadhigay nabuu islaanta aniga islaanta dhashay wax maandhuban maray hadhigay nabuu waxan galaan ogaaday ma garatay marka waa la karsii way yarayd that was sometimes in the 60s ayay did imagine that ayeedo af qalay af muslimina aan aqoon inay jamaal abdullaahi mahabray maxay u habaareysaa ayaka kaga maxaa uga 15 ay u habaareysaa qofka jamaal abdullaahi ku jahaada why and apparently qofki adnay qofki kamaana qorin halka noogu iman jiray bariyaan ka shakeen jirnay genocide ka inuu yimay no told us the rest of the rhyme Jamal Abdel Nasser nakala jihada wa Allah chabi wa in kuchirta. Lakin inti kale, she doesn't remember. Qafwa norda mey inti kale, wan ilawe qafkwa ha. Ina kakor no waha bay hay. Because there's a lot of information out there that tells us wa ina 50s kina lugu bala bay ya 40s. Ina maskahda dadke ina laga mayro o loosa mey channels, radio channels ka ay Masr usa mey say. So Masr is one of our biggest ado. And today, 2024, almost 2025, in a new sort of noto in also kade tato is just way shocking. Yo ina anake hurdno. The Asian shay the tabil ko hai pan yo hispi. Anako ma you know Lander, I was gonna say I'm assuming you're from the UK. So you know if you just have a quick look, the UK has given. Just signed off in April, $400 million worth of budget aid towards Egypt. So, you know, and altogether, I think they've got like around from the IMF and the West, they're getting about $57 billion that was signed off just this April. So every single... We're all talk. In Tawan Haina, Imika, I've been noticing Ethiopia la Aya. So my land is kiba Ethiopia Aya. Because of the MOU and all types of dumb shit. Why? They did not give us hey. No yes, really. Let me tell you something. I already know what Frudo, we don't know when to shut up and we don't know when to actions. Okay, okay.
exactly. Let me tell you. Mention. نما كان عندما كهلا يسوع يجي لفتو ده نما حنو سنة يعني. نما كان معارضة كله إثيوبيا مارك كرنية وحن these are sick people. حتى معارض ما هو عدو. مركا كوا يجينا مال نقدك. أنا كوا من كقص. ما عنده ويتانس هيسنونس عيني. أي كله يهين همبليه. بلاني سنة جوردين. وهو يدين بلان تبغى وصل معقولي. هو مبات يمبا. كده فكر عليه. مركا ده كنا عاس سكف وجيء. كواحد تاني قال ما ذا هن هاي بواحد كهلي أو كله نن هبي إندبندنس دي بلان قلت هلا هرم فيش بنقول you don't belong here because حوي دوت كهادين أنا ملك قوانين أنا ملك سكديجين هادو تو الغطران ترانيا we have to stand up the same way I SNM who stand up could I say 1991 that's our goal manta دولة كل جد اسمه بتبعدين كرتوب بيكوس وحوي enemies كباش كوبطاي enemies كأقوىيو سوماليو كل يوم معها وحكيرة staff دن أو every وسارة كتير أو bribery قاطع الله جسوب ودنا كلا العقدة وحكيرة جناع صديال سومالي land رشقتة أو أن حتى دمير بلاهين أو criminals عشان يكون هوية دتكو الغرهيو كلا أدق أنا وان كاتمر يا أدني هذا حصل طبسه علش خليه وقطع. قال كاتيال فكرب أنا عاوز هراي واسيون أحسن أرتا واحد كان لسني كورة ما سوق عليه لكن اللي بعطله هاي استوحوية. ده واحد اللي يكسر خليه. سارة هوسبا خليه أمرك أمرها تي سارة عمر بيسي. أمر كاوان قاعدنا يا هوس بعد كده جيسان. ما يميوت كهكب. ما وات. كنترول ملهي. واي أدنى محد برعوس ودي ستشير كذا. كنترول ملهي ميوت ما تعبان كرمر والبهوس ما ندي فري سنة يا كسرة. أدنى ماشى قبيلة بتكود ضوان قوة. ما يخليك. أذكر أنا مش مكاتورة. أسبيس كذا. خليش يبرع ها. خليش يبرع ما سبيس بي دي open spaces together every day. Yeah, who cares? They open together. Khalif has been waiting for 6 months. 6 months for like a lecture, Galay. Wallahi, I could see Habad Hero at in a gasobahde already. Inti an kuchere inti an kuchere helkan. I can feel. I got a grey hair now. Khalif, bloody hell, Aina, we've been waiting for ages. Even Khalif waka arab. They can. With Khalif, you brought okay. They open spaces every day together. Somali was just a Somali and I told you before that how my mom mashallah she has big like she really likes to do things for people and I told you in a gurgeega xaku weynaaday anigo every random Tom Dick and Harry any stray Somali or I ka hesho street ka iska soo kaxaysan jir afka Somali even waxay ka tan oday bal kuri aanad ka fahmayn salaamu alaykum mooyane حدي السلام عليكم وكيرا وتفهمت وح سلام عليكم كطبية والله يقطع وح وكهر even هو يضي سكناف أنا قلت صبال قال لي even هو يضي ما يتفهم يترن صدق ضدك دجهلة بعمها كوض هضل وقعدش كي أدني سواها anyway even كاوي نوصك أو قرقي كده وح كنت رعونا عب صوت صاح وكاس كتشوك أنت كصفرة طي وح مصيبة كل عليا مش وح عرقتين وسك بهلكي سو يسكتوك حست قرقة وحيك سيسي ميل بي سيسي قلب بي سيسي وحي سي واتا وحي كتري انت هل قاسك غنو لو عون عب صوت وصوح الدوني سيدنا انا يويد او دا قلاد وين تاسا anyway long story short وحن كلاي هاي نوع كستاساسا كو سوكري until today هدي ادي قتره فلسطين تا علاش هو يدي ساقو كتره انت هلو قصوبح بو اردي حفت صاني هاي وحقو العاي يو هبضن كيسا وحنو فلسطين يوني يهودي 1948 قاتل أنك نحو لإلهي الكهة سران حرانتك all of this because what? Because our older generation has failed us they didn't tell us the ones that were brainwashed left us for dead and the ones before them after them
got killed already. They died in the genocide. So you left us sitting ducks. So wallahi ana waxaan leeyahay, please don't leave us sitting ducks. And if you have information, whether you talk or you don't, it's khasab on washa. Raali haw inaan adiga ku ciriiriyo, laakin adiga mumma jeedeen ku ciriiriyo, laakin this is how I feel. When somebody tells me something and doesn't want to take it all the way. My lander adiga aad baad mahadsan tahay. Runti concept ka ama relationship ka genocide ka iyo abaarti tabade ma fahmin aan wan fahm markii aad soo hadashay Juma ayaan ku relate kareeyay gaha dadka sayays marka sorry Hirsi the Juma sablale this whole thing, there's a lot of names. I remember it. I never forget. I remember it. Kelimada badan ay ku hadlaan the people of Dankalia. That's literally exactly the same as us. There's a lot of words. Oramada, there's a lot of words. Marka assimilation kana dadkanu sameeyeen based on a damn language is really a fascinating thing when you really kind of study it. And then you start to notice which tribes are the tribes that became assimilated just by language. Which dad kan xukumeeyay meesha ama ha ahaato dhinaca luuq la ilaahdo ama ha aragtid barka ama ha aragtid the whole area la leeyahay banaadir ku magacyahoodii hore muxuu ahaa markii convert gareeyeen to Islam magaciisu beddeleen which what was the name that they switched to right who is lineage code dadkoodii eegtaan qaarkood they go all the way to the Persian kitaga that's why you see this Kushan lusku garaacayo the Shi'ada, the same Shi'a thing, because they had the Fatimiyya at that time, So haarkisa ushan lusku garaacayo, dabshadkan dabkan lusku bodbodayo, dabka maka laqabto laabta lusku gubayo, afka lagashanayo dabka. All of these stuff is coming cultures from their forefathers that ayyuk waqruniya. These came from our forefathers, din akale naga imaadeen. Waxa haarkisa raviyol, mikhu qorayo ukuleya in 1888. They that go hakuda I from the Wersengele to Machaten to the Dolbahante, the destitute berries can differ, little berries and by you could survive Garenchen. And who is the one that took them in? Rare Somaliland, yes. So and this is literally in 1888. Dolbahante and Murku Mad Mullo Hukusa made it. You care Magalihle, Scalabode, Machaten Kayo, Victor Kodwalaya, who are straight to Limam Babe, don't worry. walaal ciyaalkaasi waa ciyaal iska troolo on internet ee waxa laga hadlayaa dadka dawladaha gacanta idin ku haya marba qayb idin iibinaya dadkaas khatar ah Edna you know the problem with Somalilanderka hadii maanta qof Somalilander badarkiisa dalkiisa jacayl xabad reer Soomaali ah buursanaya qofku is bedelaya wuxuu compromise gareynaya ama uu ka tanaasulaya yani kind of Somalilandnimadii يعني دولت نمادا اد موجسد قفت انا كحشونا وان كيابا يعني اما او اركا قلت و اركا ماداما انا نقودت كان لحد داي معناتو وانا انا هذا الصداسو قفت احد حالا يعني لقاد دريمين يا وقوركا حتى هذي لصاحبا غير صماليا they change they become like dhexda xada again marka i don't know ma fahmay somalilandersku ama adiga somalilander baad lahaan kartaa cidad la asxaabtahay cidad guursanaysid guurso ba yani dad masirkoodi ha ku saleyn saaxiibnimadaada ganacsiyad cid la leedahay some other form of partnership and cid la leedahay waxaas iyo stupidnimo you know walaalayno nahay xidid bayna waxaas ka sheekeyaan waxaasna dawladnimadu tasada ma aha marka waa waxyaabahan reer Soomaali aan ku fahmin laakiin to be honest wax separation ka yara hadan in bracona that's what I think this is kind of crazy behavior waxan xasuusta gooch cade he gooch cade tan u dhacday waa xasuusakan ha anuu waxan xasuusay inan ka aragtay twitter she cannot waxa tiri runtii ma sameyn karo inanta soo ibukootay twitter she doesn't have to twitter
قوتش عدى مركو دعلي إن أنت سوي حنوستي لله وحنوستي إذن را جاوك هادنا كويا كورانا يا وحالا كورانا يا كما قصنا حرقيسا everywhere way هيستان إيك ما أعنو مورانا حرسيدا محاوة ما يا لكن ويكو كيبرين سومالان ميشن سومالان وي كيبرتي هادو سو شاقا دلبهان تحترادان إدنا وحاستري ها وحي جوغان حرقيسا ميلو البا وي هيستان هادنا إبن حرقيسا بركي جوغان إدب كما جوغان آني غلاي سو شاقي سومالان وحي نقطي ميل it's okay أسمى maybe وكوا سما أها أسمى دان قوص ليسا إشي those people سارة I have no idea لكن واتا قصوص ليسده لكن ما أكته أدني إن ترى تشكتي because she's a human being everybody that is a human being and ولي وقدري مضيس الشقيني يعني يا مسكحتي وحنوصني from what we saw to be honest because in the end of the day Of course, no, you don't have to be related. You don't have to be the same color. You don't have to be the same language. You don't have to be the same deen. You don't have to be. All you need to be is a human being, you know? Berigi hara. Reer Somalan, anu waxan yiga bariyaya. No dur qatam. You know, runti xeeran an kuchirna. Aniga family yegan arka. Id daqaqay samachirso. Id, no one sees the danger. Aniga waxayar kan qofo anon o de... Yeah, it's, I know it's very shocking. Oh my God, what's happening? Marka waxa ku dhacaysaa wad xiraamaysaa runtii. Marka noo dul qaata, adiga marka noo soo gashaan speciation, marka wad arkaysaan, there is this sense of urgency. Adiga waxaas, yeah, don't care about it. Adiga waxaas qalinkayga buugayga akhrisanaya. Ee maxaan sameeyaa? Ereygan Soomaali horta wad burburinaysaa. Adiga waxaad ku adkaysanaysaa nationality-gaaga, Soomaaliland taas ee qariyeen. ereygan Soomaali weliga isticmaali adigu Soomaali laan day isticmaal waay hadda wad garanaysa Soomaali waa maxay adiga la ku dadaya adiga la ka dhiga ethnicity Soomaali na waxay iska dhigtay hooyada Soomaalida iyada waxay qaadatay Soomaali state Soomaali president Soomaali government Soomaali bla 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 oo arag waa by design waan sheegna Soomaaligan waa adiga waa ardul Soomaal laakiin United Nations ka iyada ku sheegatay Soomaaliya waxay iska dhigaysa adiga kana wali ku baraarugeen wali meeshan wali ma soo gaarin maalintee ugu dhacday waan sheegnaa but we know maskaxda diidan waxaan inay qaadato waa cognitive dissonance laakiin waan ugu dhaaranay maalin wad ka cidoontaan inanka burda boydi we found the evidence maantana ka hadan gacanta ku hayno burda wali mu soo gaarin wajiga gubayga xasan sheekh soo saartay blogger ayuu ka saar That one with Hassan Sheikh, brother Sheikh's picture. Let me see. I just blocked him. In dalka lagalo, instead adiga laga saarayo meesha. Wax walba waanu ku bixinayna buu yiraahdaa. Adiga Hassan. And inaguna waxaan leenahay shakhsi dan shakhs qof aan xil haya ayaynu maalin walba kala laadna. Jeclaysanaya oo difaacaya midina uu leeyahay soo noqdo. Midina uu leeyahay kana dhaaf. Isaga waxa leeyay waxaan inaga xumaaday waa alif maalintii aanu saw dhalanay baa wax inaga khaldameen alif kadde ka khaldama albaqruu kugu dhibaaba leeyay waxaan way inaga soo khaldameen wixii shee loo saxaa ayuun ba meesha taale aan waxa weeyaan in la iscanaanto oo magaranaysa la isku eriyado ma haboona wixii waxaan inaga khald waxaan sideen ugu gudbarnaa sideen u sax Soomaaliland maanta waxa dhalinyaradan social media joogayo kuwa qarankii jiid hore joogaba u yaala intii hore u dhimatay in ka badan inay u dhimato waa lagu soo duulay dagaal laabta koogaada dadkiina qurba jooga ah meeshan dagaal kama fursanayso intaa aanay habadu afka sii shaqaysta maalinta uu buul kala afuufo aynu halkan ka wada tigirka boosano oo halkan ka baxno dalkeena difaacanno waana salaamaya لكن مرة من الدولات جنگا بربرتو. We just want them to fix things. That's all. We don't want to. أنا قا بربرين كرنا. أنا قاون بنا باكعين كرنا. أنت أوجادا. عدي شوك تمانتا عدي بريتا تمادا عدي تبانك سنة كدبت. And 10 years تمادا. أنا قاون. أنا جي نوشة قيا. مركلة ولا فهمتا. ما يفوت بس تيجنا. أما عديك هول باكوتا. We have a big plan. إن شاء الله. I know you're gonna do a lot of things. I remember man to do it hita and a poster kiwa in a kushu downtown Hargeisa. Thank you for doing that.
That was so you can help us. Edna, let's go.